waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego istaraatiijiyada cusub waxay ka jawaabaysaa waxa la rabo in la qabto iyo sida xafiiska loo horumarin lahaa meelaha uu horumarinta uga baahan yahay. waxaa la qabanayaa inay noqdaan waxa la isla yaqaano oo visionkii la yaqaano, missionkii la yaqaano, valueska lagu shaqeynayo la fahamsan yahay, qof kastana mas-uuliyadda uu leeyahay uu yaqaano, xafiisyada dalka oo dhan oo xilalinta ka shaqeynaya inay isku wax ka shaqeeyaan. waxaan rabaa inaan halkan ka sheego haddii xeeraalyaha xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka uu ku koobnaan jiray dembiye ka kooban oo la xiriirsan noocyo kala duwan oo dembiyada ah, waxay keenaysaa istaraatiijiyada la dejiyey in dembiyada abaabulan ugu horeeya musuqa iyo waxisdabamarinta iyo xatooyada xoolaha dadweynaha iyo kutagrifalka awoodda iyo boobka kala duwan ee ku dhacaya hantida dowladda ee qaranka, mas-uuliyad darada ka imaanaysa qof kasta inuusan hirgelinayn tallaabooyinka sharcigu uu farayo, xeerarka kala duwan ee dalku leeyahay ee qoobteed mas-uuliyaadka dadka ay farayaan aan la hirgelin jirin, laiskula xisaabtami jirin, in laiskula xisaabtamo. waxayna taas ka dhalatay efficiency-ga iyo qaabka shaqada loo qabanayo iyo dadka qabanaya inay ka duwan yihiin dadka loo baahan yahay. waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheego haddii qofku uu magaalada joogi jiray isagoo leeyahay hebel waa musuqmaasuq buu ka shaqeeyaa, inuusan magaalada joogi karin isagoo musuqmaasuq ku dhex jira, tuuliskii lagula diri lahaa iyo wixii lagula diri lahaana ay diyaarsan yihiin, vishinka xafiiskan uu yahay inuu dalka dembiyadiisa oo dhan uu la diriro. waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego musuqmaasuqa lala diriray hadda focus kuma aha keliya qofkii in inta la qabta la maxkamadeeyo, hantidii uu dalka ka dhacayana waa lagala wareegaya oo kuma koobnaanaysa. xataad magacyada intaa bedelid, xaasaskaaga iyo ilmahaaga iyo caruurtaada aad hantidii ku qoratay dalka aad ka dhacday waa uga daba tegaynaayo oo waa la yaqaanaa qof kasta incomka uu leeyahay, bangiyuu dalka uu leeyahay waa la yaqaanaa qof kasta hantida uu samayn karo iyo mudada uu samayn karo. marka dagaalku kuma jihaysna keliya in qof inta la qabta xabsi la geeyo, laakiin wuxuu ku jihaysnaanaya in hantidii uu qaatay ummadda uu ka dhacay oo la yaqaanana waa dabagelaynaa, waana ka daba tegaynaa maxkamadahan, waa horgeynaynaa si hantida looga soo celiyo. waxaana maqli doontaan hadduu ilaahay yidhaahdo news fiican oo la xiriirsan arrintaas dhowaan, iyadoo dad hanti asset recovery-ga waxa la yidhaahdo oo istaraatiijiyadan hadda aan ka shaqeynayna ku jira in hantida laga celinayo qofka uu dadka uu ka dhacay. waxaan markaa leeyahay tuuliska iyo albaabka iyo shaqada waxaan ku qabsan lahayn oo la xiriirsan dadka inaan hantida ka soo celino, dalka laga dhacay oo laga boobay, welibana midda gudaha taala maahana, midda dibada taalana aan ka daba tagno oo dalalka la geliyey hantidaas aan weydiisano in dadka aan dembiga marka la xukumo inaan soo xukuman aan haddana hebel dembigaasu galay, lacagtaasu sameeyey, money laundering buu ku sameeyey, waa ka daba tagnay inaan communication-kaasna mutual legal assistant-iga dalka uu leeyahay xafiiska xeeraalaha guud inaan inta uga daba tagno aan asset recovery-gaana soo celino. marka waxaan rabaa taas inaan halkan uga sheego istaraatiijiyada not only kuma jihaysna keliya in qof dembiilaa oo dembi galay inta la qabta la maxkamadeeyo, waxa weeye hantida uu boobayna waa laga daba tegayaa. waxaan rabaa inta ka shaqeynaysa in hantida boobto meelaha hantidaa geynaysaan ma lehe, ama xaaskaaga ku qora ama islaantaada ku qora, waa ka daba tegaynaa inaad ummadda xooleeda faraha uga qaadid oo aad u daysid baan halkan inta gacanta kula jirana u sheegaynaa. inta mas-uuliyadda ay saaran tahay lacagta dalka loo dhiibay inay waardiyeyaan oo musuqmaasuqa ay ka ilaaliyaana oo ugu horeeyaan ciidamada ilaalada canshuuraha, mas-uuliyadda ay ka saaran inay gubtaan, hadda kadibna ciidanka ilaalada canshuuraha lagama aqbali doono inaysan soo gudbinin dembiyada la xiriirsan dhaca loo geysanayo dakhliga dalka. waxaan bogaadinayaa hawshan wadatashiga ah, xubnaha kala duwan ee halkan u fadhiyana waxaan ku bogaadinayaa ugana mahadcelinayaa safarka ay noo soo galeen madaxda dowlad goboleedyada xeeraalayaasha guud ee dowlad goboleedyada inoogu yimaadeen si hawshan uga qayb qaataan. waxaan kaleetoon rajaynaynaa in xafiisyada dowlad goboleedyadu ay u function gareeyaan sida xafiiska xeeraalaha guud u function gareynayo oo la arko
waxa ka socda xafiiska xalalaha guud ee qaranka oo isbedela oo la xiriirsan in dambiga dambiyada abaabulan ee laga shaqeynayeen inay ka dhacaan dowlad goboleedyada ayaguna la arkay ayagoo isdaba socda oo hantidii dowladda la isku xisaabtamayo iyo dambiyada waaweyn abaabulan oo state ka taabanaya ruudkiisa waxa ka socda marka arintaa waxay keenaysaa in dalkeen uu hore u dhaqaaqo marka aan ka shaqeyno inay yaraadaan dambiyada la galayo oo rule of law iyo sareynta sharciga xoogga la saaro waxay imaaneysaa natiijada aan filayno inay timaado inay timaado laakiin haddaanaan u shaqeynin sidii insaneka qofka waan loo shaqeeyo ficilka in la sameeyo natiijo ka duwana la rajeeyo ma dhacayso marka ficilkaan bedelayna natiijo ka duwana